بسم الله الرحمن الرحيم أصحابتي كلنتي wanaagsan meel kasto aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyay ee ciyaaraha saaxiibayaal haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan fadlan subscribe noo saar waana ku mahadsantahay saaxiib la janqaadkaaga waxaan saaxiibayaal maanta eegi doonaa shanta boortay ugu fiican dunida haatan waxaa saaxiibayaal liiskan laga waayay in ciyaaryahanno waaweyn sida boortayaal waaweyn uu ka mid yahay boortaha nadiga Liverpool ee Alisson saaxiibayaal miyay faaqidi doonaa waxaa saaxiibayaal halyeeyga hore ee Real Madrid Ilkay Casillas uu magacaabay shanta boortay ugu fiican haatan in la joogo waqti xadirkan ee horyaalada qaaradda Yurub iyo dhammaan dunida oo dhan waxa uu saaxiib macaan uu kaalinta koobaad galiyay in boortaha halyeeyga ah boortaha dadaalka badan ee nadiga Real Madrid ee Chelsea u soo dheeli jiray kana caawiyay Real Madrid inay ku soo guulaysato Champions League iyo La Ligaha sanadihii la soo dhaafay ee Courtois ayuu ku sheegay Ilkay Casillas inuu yahay boortaha hadda ugu wanaagsan dhammaan qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan waxa uu ku sheegay boortahan u soo dheeli jiray Atletico iyo Chelsea inuu yahay boorta khabiir ah wax badanna u soo qabtay nadiga Real Madrid xilligan maadaama uu ka soo caawiyay Champions League iyo La Ligahii la ogaana finaalkii championka soo la dhalay nadiga ka dhisan horyaalka Premier League ee Liverpool waxaana Ilkay Casillas uu sheegay inuu yahay boortaha ugu wanaagsan oo tayadiisu aad u sareyso maadaama nadiga lagu magacaabo Real Madrid dambeedkeeda bidix oo ah aad iyo aad u jilicsan oo laacibkan iyo boortahan lagu magacaabo Courtois uu aad iyo aad shabqiisa u walaashado mar walba waxaana saaxiib kaalinta labaad galiyay Ilkay Casillas boortaha lagu magacaabo Henderson oo dheela nadiga lagu magacaabo Manchester City markaas uu 2017kii Benfica ka soo wareegay 35 milyan marka saaxiibayaal Henderson ayuu ku sheegay inuu yahay boortaha labaad ee soo labeeya Courtois maadaama uu boortaha lagu magacaabo Henderson uu afar horyaalka Premier League ah la soo qaaday nadiga lagu magacaabo Manchester City uu yahay boorta dhagax ah maadaama farqiga goolasha laga dhasho nadiga Manchester City badankood ee chance lagu helo u badbaadiyo boortaha lagu magacaabo Henderson boortahan ayuu ku sheegay boorta mar walba la socda booniga iyo meesha uu marayo waxaana ku sheegay inuu yahay boorta 10 kulan ama 15 kulan wax ka badan bixi kara asagoo bilaa gool aan laga dhalin wax gool ah aan shabqiisa la gaarsiin waxaana ku sheegay boortahan inuu yahay boortaha booniga dusinta ama booniga shoodka aad iyo aad isaga bixiya maadaama uu yahay boorte xoogaa meel laxaada aan dheereen aan gaabnayn booniyaasha joog hoose iyo kuwa koroba uu aad iyo aad iska difaacayo ku sheegay halyeeyga hore ee Real Madrid Ilkay Casillas boortaha lagu magacaabo Henderson ee u dhala nadiga Manchester City wax badan oo uu soo qabtay ayuu sheegay inuu yahayna boortaha labaad ee ugu fiican dunida waqti xaadirkan waxaanu saaxiib kaalinta saddexaad galiyay boortaha lagu magacaabo Oblak ee u dhala nadiga lagu magacaabo Real Atletico Madrid waxa Atletico Madrid 2014kii 14 milyan 500 Benfica kala soo wareegeen laacibkan lagu magacaabo Oblak oo u dhala nadiga lagu magacaabo Atletico Madrid waxaanu ku sheegay Oblak inuu wax badan ku soo guuleystay ama uu yahay boortaha xiliyadii waayihii dambe ee dhan ku soo guuleysanayay ugu fiican La Ligaha maadaama uu yahay boortaha ama daafaca wax walba uu nadiga Atletico Madrid maadaama uu safgarayo ama joojiyo goolal badan waxa uu ku sheegay inuu yahay boortaha lagu magacaabo Oblak inuu u qalmo kaalin saddexaad waxa uu ku sheegay boortaha lagu magacaabo Oblak inuu yahay xataa inay adag tahay in laga dhasho rigooraha maadaama uu yahay laacib ama boorto la socda ninka ka soo horjeeda lugtiisa waxa uu sameeyay adduunka waxaan laga sameyn maadaama booniyaal badan oo loo filan karay goolal uu safgareeyay boortaha lagu magacaabo Oblak ee u dheela nadiga lagu magacaabo Atletico Madrid marka halyeeyga Real Madrid Ilkay Casillas uu kaalinta afraad galiyay boortaha lagu magacaabo Mendy oo u dheela kooxda kubadda cagta Chelsea waxaanu ku sheegay laacibkan madowga ah laacibkan Senegal inuu wax badan xulkiisa iyo nadiga lagu magacaabo Chelsea wax badan ka caawiyay gool badan oo booniyaal badan oo la filan karay boonna
u badbaadiyey. waxaan ogaan sidoo dheelay 2021 markii ay Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ay isku yimaadeen finalka Champions League markaas uu sameeyay Mendy wax la yaabo wax la fajaco gool walba ama wax walba ama isku day walba ay keenaan naadiga lagu magacaabo Manchester City ka badbaadiyay. waxaana kaalinta afraad markaas si xooga murqweyn ku buuxsaday boortaha lagu magacaabo Mendy ee u dheela kooxda kubadda cagta Chelsea. markaas saaxiibayaal waxa uu ku sheegay in boortaha shanaad inuu buuxsaday boortaha lagu magacaabo De Gea oo u dheela naadiga lagu magacaabo Manchester United. waxaan ku sheegay laacib boortahan reer Spain inuu yahay laf dhabarta Manchester United ee lagu magacaabo De Gea. waxa uu sheegay inuu yahay boorta fadhiya aan hal gool hadduu haysto difaac adag aan hal gool aan loo qori karin gooshiisa maadaama uu yahay boorta aan laga dhalin kor iyo waxaas aan laga dhalin iyo boon shoot iyo ka yaabin ayuu ku sheegay halyeeyga hore ee Real Madrid ee lagu magacaabo jiray Iker Casillas ayaa ku sheegay in boortaha reer Spain inuu yahay boorta dhagax ah kaalinta shanaadna u qalmo maadaama sanadihii soo dhaafay oo dhan qiimeynta uu sameeyay halyeeyga hore ee Real Madrid Iker Casillas uu ku sheegay inta boortaha lagu magacaabo De Gea inuu yahay halyeey oo soo baxay naadiga lagu magacaabo Manchester United. saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gagabeynaa wararkeennii ahaa ayaa u fiican dunida boortayaasha waxaan ka maqnaan niman badan uu ka mid yahay boortaha naadiga lagu magacaabo Liverpool ee Alonso. waa ku mahadsantiin saaxiib la jaanqaadkeena.